maanta waxaan isku imaannay meeshan gurigan aan furayno iyo becsharadan aan furayno annaka haddii aan county nahnay haddaan dowlad nahnay waxay raskaa amase waan bogayna haddaan kala tegaynaa haddii aan dowlad nahnay waxaan aad ugu faraxsannahay inay dadka becmushtarka ay kalsooni countydan ka helaan oo dhaqaalahooda halka geliyaan hadda hoteelkan la dhisay gurigan la dhisay waxaa ka soo bixi shaqa intaasoo ruux baa shaqo ka heli intaasoo ruux baa becshare ka furani intaasoo ruux baa ku soo degi oo seexani waa horumar iyo dhaqaale countydan soo galay marka waxaan rabnaa inay dadka kalsoonida ay kordhiyaan oo in kalena ay becsharadooda inta ka furtaan guryo inta ka dhisaan magaaladana ay hormarto annaka county haddii aan nahnay waxaan dadka becmushtarke ama dadka wax dhisaayo ama dadka dhaqaalahooda inta keenayaan ka ballan qaadaynaa inaan dhul bilaash aan siino Bring the new concept to Gariza. Unlike other hotels, we want to start something different from other hotels. Our food will basically like a multi-cuisine restaurant. We want to specialize in a bit of Indian, a bit of Chinese, and a bit of continental. So that's our concept. We want to bring something different from what other people are serving. So we want to make sure that our food will be of high standard. And most of the people who are coming here will enjoy their meal. As you know that the Hirak Center has got the first lift in Gariza. This is the first lift in Gariza County. So we hope that we are going to capitalize on that to get good business in our hotel. Our hotel rooms are of high standard. As you can go around, you'll see that we've got two rooms of two categories. One would be of deluxe, which are going to go for 3,500, very cheap. And the other normal size would be for 3,000. That would include the breakfast. Once you pay the 3,000, your breakfast is catered for. For the deluxe, 3,500, your breakfast is catered for.
قطر؟ Yes, it's both the restaurant and hotel.